كون كان آدمي جوغا قفك استاكربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكو وا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشي كالنتا دا كقادو دادكو وا كلمان وحي كلو ونأكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكو وا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوا دا حبنتي كلمان اريانا كلمان هاي وحان مغلي جرا هاي وا الدنيا وبحي بحايا صوتكان أبار صدي صوتكان أبار صدي فراوح الليري الدنيا وأور صدحان فراوح المغلي جري الدنيا يوالالي الدنيا يوالي بدن ورانين ما يبالي جري الدنيا قلن هوري قلن دمبو أنا وحن مغلي جري عيار وقلن دمبو أنا وحن مغلي جري وحقرد يوالي عرق روحان وانا ذا كمغل بنتي سنوذي أغون درحوما واقعي تمار وريقا يماذيقا waxa kaloon maqli jira nin adduunya joogo maxaa aragtay ku laaban aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyay walaalna waxaan maqli jiray nin barwaaqahay saba marbay bala ku ciirta wargal mudug markii dagaalka ka bilaawday maalin maamud iyo anay hirtiis baabuurta samayada wii halka ki hirreen waana heesa saaradeen heesa ma hayti ka saasana he ninkii doof ku yimid ba geeridu dibeysa waqtigi dhamaayo oo dhaqaaqi doona yareen dhaqaaqi yoona galen reed war ma ku dareen dhulka soo anigu malihi war markii dagaalku dhamaaday qorqor iyo xidisa heesay waliba taarnureed bay heesii qaaday waxayna qaadeen libaanteeda dunyada ruuxna laysan maaye maxaaluday naftadi war dagaalkii shalay life aan ka fiirsinay ma ku dhacday war waxa hore loo yiri lin labaatan wiil iyo niman wali la maanaanin lixdan nimay u sooftiyay niman layli rararaynin lilla hadaan u wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lagu ayaa adduun lumaya weeyaan war hore ma ilan aray lan shan halad maaladaw shimbir daba un foofi shardan boo toos ka sheegay waleri war gal mudug yaa war ka haya sheekh maxamuud xaq ku dambeeyay midda kale waxa la yiri bari sheekh daganaayo ilaahay barakeeyay madfac loola bareeri haduu bm ku yeero burhaantu kiciyay horta sheekh uma buubay war burhaanta jeegtaan ku xusuustay hadii uu balad joogo dadku waa isbartaaye buraas oo afar ma war dad hadii balad roog isbartaana baabu salmaan arab ma hayne warnimaya waxa la yiri moogtahay wadaadada lacag loo ma waayine caynka wax loo yiri dani iyo madoobaba inay ku cibro qaataan siyaasadda habaayicin hada axsanu sawt ar axsan sawtkiisa ma aqaane xasan iyo magool waa ka raalli geliha qodhay iyo xeriday aniguna xasan geliy baan xaal ka siinayaa aribowe kurayga ma weheysina aa ooye warnimay waxa baddu waxay fiicantahay inta cid kale isku ridayso adiga aysa ku soo gaarin laakiin hadday guriga kugu soo gasho wax ka xanuun badan iyo wax ka xun midna ma leh waxaan taas ku ogaaday markii macallin maxamuud injil loogu soo galay wuxuu yiri laga bilaabo maanta ahlu sunna siyaasad waa ka tanaasush ibixiyo ibixi iga bixi allahayo siyaasadi badweeye iga bixi miyuu yiri war maalintii dhuusamareeb ay ka degeen qayre iyo qarafaan ee xaafna ka baxay ayaan waxaan ku riyaaday xaaf oo godin laba maraya oo gabayna tirinaya oo yiri waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta war roobo oo ogaadiino mahlan maxamuud lahan wada yagee haas fariid ka dhowdi ma yareey ka saasana amba dhamay qararke wa ina dadlemisa aryada markii dagaalku socday macallin maxamuud xaaf ka dalbaday gurmad xaafna waxa ugu jawaabay anigu galmudug aan heeran rabee arunkeeda mar rabin kadibna heestaan u qaada dibto le isku eega way naga dhaxaysayo adigu ba dhararaad ka qoslay say dooshe ku dhegay samaye wayna adna
دقاقدا ور احمد مدوبه ما هسه وا غبي هي وحو لا يري عيركو ضرورين هيا غورو دي يا اوك وا لا اي دردار ورين هيا درجه يا اوك انيغي دولتان اي هنجبتي هردميا اوك اري انا هدنينا وحو يري دولتان وحان اي ود ودو مغلي ما نبان لني يوم ما يا سغال جره ور ما حوينا قرقرا غبي وحو لا يري نينكي خيركي لو خيريو سو قيسادغنا وريدها shacabkuna waxay yiraahdeen wabigaysiteen la walwalaya xaqnagu wada warnamiya wal mooshiidin nabadiin oo la hees dheer heesti ma yareen ka saasana he durduro geel ba ku chabaye damaaena wa hun yahay dalkuna waa lama huraan dadkuna waa lama huraan yereen allah baay ho baaligay sidirgam ho balow hele nanu sidan ho galinay sidirgam ho balow hele ruuha leeri ahlu sunna dawladdu been ay ku soo xira gelisay runtana waa ku dhaqday ah ho dumar kuba waxay dhahan rag maag aaba lagu soo xira galsha midabkaagana waa lagu dhaqaa deeragaba gabdhaasi misbaag may ku soo xira galiyaan wan baagna waa ku dhaqan war ku waa sheegidin mutawakkil ahmed wasi miya war abd qani haba u badan yahay sigis baag wax kama oga waraa la shala waa dad baneede doorashooyinka maanta dulya hoosba ka eega doorka say noqonaysaa war doorashada soo socota waxa kaaga filan kuwi ka dhacay dhuso maraabi baydhabo wax iluu haysa ilaala ka dhana hore loo yiri war miya doorashada hore waa dad binaaytay ha tan ayno daamo fujisa ta ka aale war maday oo ma joogtid muhiimdin darba wariyo sadaka ku fujine war darba weyn afka ka dhaaf farmaajo macluu haajire war wax ogidine madaxweyne qorqor dhigaal wax leey masari oo hadda qarash kuma bixin miya war ino dhigil ka leey masari mayba koogaaday ino sheek shaakir madwiinimada uu sheegay hilmaamay oo leey aniga oo ah madaxi xukuumadii hore waxaan halkan ka adeynaya idan iyo xub waxaan heynayba inaan ku wareejinay dawladda hadda maanta wixii ka dambeeyana mashaaqda abnigeeda inay sugtaayidan baa laga rabaa waxaan hub heynayna jeneraal mas'uud baan wareejinay yari warru samareebtana sul iyo wax wareejinu kama dhicine waa lagu kala baxay waraaf goobaas soo ma jiro war waxaan maqli jiray raganimo ma waayeen dambaa ay run sheegtay warnimo yahow macallin maxamuud iyo shaakir iyo xasan daahir iyo roobow hadii hal qol lagu wada xiro aragtida dariiqooyinka ma ka heshiin lahaayeen warnimanka sadii gol la iskii hir gol ka mayn maleeyso inuu huunka dhahweeraan maleeyso sababtoo ah ma is ardoonana isan qawaarijii atin ahaan oo araayan han kale ma ilayna qabuurtuuga atin felis ilmu ka aragnaana war macallin maxamuud hadii la soo xiro galmudu koonfur galbeed iska barajays waraad war ma haysana waxa la yiri inkastoo dhawaaqdood hadba maasa dheer iyo murti dhuuxa hoosiye kicinaysa dhig oo dhalgal u tiriso ku tiraahdo dhoolay wali ruux lagu dhiga lama saarin daayaha qof aan hadal ku dhaadhicin ama dhuuxin erayada dhagahana furaysa waxba dhabar jabkaaga iyo dhaawacaaga ma ogee ilaan dhagax la caashaqay dhibka kula ma qaybsado dad iyo dhagax laas kuma dhifte kala dhowray maad ka wada warnimada maalmahan siyaasadii walla walay qabyaaladna waa la hurinaya hormakooy 90kii baa la xisay ee baago lama daqiiqay laada sida hadda wuxu socdaanaan arkay daar miraayid la isin dhisteena dareemanaadahe waxa la isku hayaa waa daareena dhageysta wadaad shabaab ahaan jiro waas maxamed wali leeyraado waa lagu yidhin jawaabtu ka baxshay shirkii beesha madulood haddana waxa hadla ganacsada abdi xoosh xoosh kibrimiya war xoosh xafadan loo qaanay maxaad ka rabtaan oralla uu naxariis cabdi rahmaan xoosh jibriil yaa ali xoosh anoo badara wal ii hay xadii gadilaysiin oralla war waa ku wala jirteena dhageysta xushuu yiri dadka muqdisho sheeganaya waxaan u sheegayaa muqdisho aniga dhisay war ninka ajees war kas muhiidin darbi weyn hortiisa ka dhaho war dawladda Soomaaliya waxay tiri Kenya haday fargelinta joojiweyso farahan la galeena dulqaadkeenu hadda gabagabo maraya war ijmaacul culumaa oo mucaarad waxay isku raacsan yihiin fargelin Itoobiya loo ogol yahay Kenyana loo diidan yahay ma banana kutubaha siyaasadana qori maayaan war ulumada iyo siyaasadana ma iska jira waraayaashina kala maan waxba lama socotaane waxaan ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Barcelona Real Madrid war naga ta kulankii uu aadkaad uu sameeray uu ka dhacay waa lagu kala baxay war dawladda sida ahlu sunni axmed madoobe uu la dagaalamayso ashabaab ma uu la dagaalamaan war hata garoon u suban dool uu ka haagan waana may fado ahna axmed madoobe inuu kala dagaalamaan horna dhageysta muran iyo qeyla lama rabe markuu qara ku shalay naga burburay ee la kala baaday isbarbariyaa ifow
shaqadooda ma jirin baa war ruux xiray baaski dhacay balaayadii dib baa looga soo baxay inkastoo heshiis buuxa jirin loo bandhigay uunka iftiinkay bidhaansan ahayeen badiba Soomaali naarafufiya baas baa helo biye reerkii bushigiyo xanuunkii ku baah beesha oo idil oo waa lagu bukaday daawadii baanta loo rabay nadaaf adiga buke wariyaha wadaadkeenni waa kaas miyulee war wadaadka xaqirtaadu war wadaadku waa sidii baa gaxishooda war naga taga wadaadku ma cabsana waa xishoode والعافية اللعب سيني وشارك يا العرشة وشارك يا العرشة وشارك يا العرشة دل دل baa balaayada la hayd ka xijaabe wariya buu waa lagu soo galay wariya sidii waa lagu yimid